بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن توعنا ونكسن داو ديال الهانتين ملك استوات جوكتان يقوب كستوات كسوكنتين وحن دولين نهاي ربادان كريم وحن كسو دواتان برامج كاسمال اي مال قليسو شركة دا اسكارسين تعاصر قاية سمتل وقايب تي سيديداد اي برامج كا وحو برامج كسو بلا مي بلاوغي بيش ربادان وحن وصعون دونا هدي اي بايدمو إلا اي دمانيسو بيش براكيسان اي ربادان برامج كا يد هدي اتشير كلاس عطان sagaalka fiidnimo qayb ka mid ah warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha barnaamijkani ayaa had iyo jeer waxa diirada lagu saaraa sidii bulshada loogu faa'iideyn lahaa waxyaabaha ay ka mid yihiin dhaqanka afka Soomaaliga iyo sidoo kale su'aalaha ku saabsan diiniga oo bulshadu had iyo jeer ay ku xiran tahay isla markaasina ay ka faa'iidi doonaan waa hagaag daawadayaal mar kale ku soo dhawaada barnaamijka kasmaal وهاجاك داود يال مركة لكسور دوادا برامج كاسمال سيدان لدي شيغي وحيابها سيان حسايا برامج كهادي يتشير دي رد لغوصارا وحن قودهان بوم هاد علين انا عيد كستو برامج كوحران اسلامر كاسينا وقت كو بحيسا ايد داوشادي سا سيدو كالانا وحن ام هاد علين ايا قودهان با داد كوكسوغان قوبتا اي برامج كاسو قيب غاتي ان مرتده برامج كا قيبتا سيديداد وحا اي نقون ايسا اسلامر كاسينا انو كسو عسوني عبد الرساق عمر جامع oo ka socda gobolka Sool gaar ahaan jaamacadda Nugaal sidoo kale dadweyne kale ayaa iyaguna ka qayb qaadan doona oo isugu jira gabdho iyo inamaba inta uu barnaamijku socdo markala ayaan idin soo dhaweynaya waxaan jecelahay inaad tacab igula soo dhaweeyaan martida barnaamijka ee qaybta 8aad Cabd Rasaaq Cumar Jaamac ayaan halkan uga yeeri doonaa وهاجاك داود يال مركل أيان دي سود وين يا إن عبد الرساق عمر جامع كسود وو برنامج كاسمال يشركة دي سكارسين تي سام تيل بو كسود وين يا أنا نقول وو كسود وين يا كسود وو إن برنامج كا وجهرين إن بالواحد كورن تا برنامج كاسمال ملص عطاء مداوتا ضد ككحرن مكملتي وما زت هول وندو هاي برنامج كنا ملص عطاء وانا داوتا ضد ككحرن مكملتي een waa hagaag waxad ka timid gobolkii Sool baad ka timid jaamacadda Nugaal sidee lagu aha gobolkii Sool lagu fiicnaa ma sha Allah waa lagu fiicnaa waan ku soo dhaweynaya mar kale een halka waxaan kugu weydiin doonaa 22 su'aalood ayaan ku weydiin doonaa hadii ee ba kugu simo 22 kaasi su'aalood hadiyada kala duwan ayay shirkadu ugu tala gashay een intaana su'aalaha ku weydiin waxaan ku sheegi doonaa fursada aad haysato isla markaasina aad halkan uga faa'iideysan karto hadii ba ay su'aaluhu kugu adkaadaan hal mar ayaad waqti u haysataa inaad cid la hadli karto laba jeer ayaan min laba ka tuuri doonaa hal marna dadweynaha ayaa ku caawin doona sidoo kale hadii aad qaybta su'aasha 8aad ee barnaamijka aad gaadho hal mar ayaan ka tuuri doonaa ama aan ku bedeli doonaa su'aasha markaas haday kugu adkaato in su'aalaha ma bilaaban karnaa ma socon karnaa barnaamijka ma hore ma ugu sii socon karnaa waa hagaag waxaan jecelahay inaan su'aalaha ku bilaabo su'aashaada koobaad ayaan ku bilaabi doonaa ereyga maqrib ereyga maqrib waa af carabi laakiin marka uu yahay af soomaali muxuu noqonayaa waxa lagu kala dooratiyay afartan weydiimood ba cilcilow ta gabaldhac ja oo ah ta iyo ja xa oo ah fiid waqtigu waa uu ku bilaabmay waxaad haysataa lixdan ilbiriqsi fursadahaagana waad ka faa'iideysan kartaa maskaxdaadana waad la kaashan kartaa waa su'aasha koobaad ereyga maqrib waa af carabi laakiin af soomaali muxuu ku noqonayaa ba waxa uu noqonayaa cilcilow ta gabaldhac ja ta iyo ja xa fiid waa su'aasha koobaad iyo cabdirasaaq waqtiguna gabagaba ayuu ku dhowi su'aasha hadaan isku dayo ba oo cilcilow ah ku adkaysanayna ba oo cilcilow ah jawaabtaada ugu dambeysa waa su'aashii koobaad kaabadii koobaad ayaynu koraynaa cabdirasaaqow waqtiguna wuu kaa dhow yahay waqtiguna gabagabo ayuu ku jiraa waqtiguna gabagaba ayuu ku jiraa afartaasi weydiimood ayaa lagu kala dooratiyey waqtigu yaanu kaa dhicin waa su'aashaadi koowaad ba cilcilow waa hagaag ba oo ah cilcilow ba oo ah cilcilow ayuu cabdirasaaq doortay cabdirasaaq waxa uu ka socdaa jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayuu ka socdaa jawaabtiisa ayaynu eegi doonaa
jawaabtaada ugu dambeysa ayaan jeclahay maadaama su'aashu koobaad tahay inaad ka fiirsato si aan hore ugu sii socono kaabada koobaad si aan u wada korno oo su'aalaha kale aan u gaadno baabaad ku adkaysanaysaa waa celcelow waa hagaag daawadayaal waxaynu eegi doonaa jawaabta ayaynu eegi doonaa iyo cabdirasaaq oo ka socda jaamacadda nugaal cabdirasaaq oo ka socda jaamacadda nugaal sidaasi ayay qalad qalad ku tahay waan ka xumahay maaha markii ugu horreysay ee aad ka soo qayb geli doonto insha allah waxaan kuu rajayn doonaa inaad marar kale aad ka soo qayb geli doonto adiga iyo gobolkii sool iyo jaamacaddii nugaalba waan idiin mahad celinaynaa waxaan jecelahay cabdirasaaq inaynu sacab ku sugaysano waa hagaag daawadayaal mar kale ayaan idin soo dhoweynaya oon idinku soo dhoweynayaa barnaamijka kasmaal hore ayaynu ugu sii socon doonaa daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay rabadaan kariim aada ayuu mahadsan yahay cabdirasaaq cumar jaamac oo ka socday gobolka sool gaar ahaana jaamacadda nugaal waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo sidoo kale masaafada uu usoo socday barnaamijka marar kale ayaan u rajaynayaa inuu ka qayb qaadan doono waxaa xusid mudan in barnaamijka islamarkaasina goobta ay ku sugan yihiin dhallinyaro runtii lixaadkood uu kala dhiman yahay waan uga mahad celinayaa waqtiga ay ku soo bixiyeen barnaamijkuna muhiimad gaara ayuu siin doonaa dhallinyaradaasi waxaan jecelahay qofka labaad ee barnaamijka ka qayb qaadan doono islamarkaasina halkana su'aalaha ku weydiin doono waxay noqonaysaa xamda cabdi sogsog oo ka mid a dadkaasi aan soo xusay islamarkaasina aragga naafo ka ah waan soo dhoweyn doonaa waxaan jecelahay inaad sacab igula soo dhoweysaan xamda sacab ayaynu ku soo dhoweyn doonaa waa hagaag waxaan mar kale soo dhoweynayaa xamda waxaan jecelahay si aynu u dhiirogelinay inaad sacab igula soo dhoweysaan xamda barnaamijku ayaynu gudageli doonaa xamda waxa weeyaan ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka ku casuuman xamda marka hore waan kusoo dhoweynayaa kasmaal baan kugu soo dhoweynayaa rabadaan kariim ayaan ku leeyahay mahadsantahay walaal sacid waan dhawaaxay rabadaan kariim waa hagaag xamdaay barnaamijka inta badan waad la socotaa baan filayaa oo muddada uu socday saad ii sheegtay waad ka qayb qaadanaysay oo halkaasaad kala socotay inkastoo barnaamijka hore lagugu yeedhin balse ay tahay markii ugu horreysay waan kusoo dhoweynayaa gacmo furan ayaa kugu soo dhoweynayaa haddii eebba idmo xamdaay halkan su'aalo kala duwan ayaan kugu weydiin doonaa insha allahu tacaala 12 su'aalood ayaa loogu talagalay dadka guud ahaanba barnaamijka in lagu weydiiyo sidoo kale su'aaluhu hadday kugu soo istaagaan ama aad garan weydo ama ay isaga ka ekaadaan waxaad halkan ku haysataa fursado ay ka mid yihiin inaad cid la hadli karto si ay kaaga caawiyaan in laba jeer min laba aan kaa tuuri doono hadday su'aaluhu kugu adkaadaan in sidoo kale ay mar dadweynuhu ku caawin doonaan sidoo kale qaybta labaad ee barnaamijka haddaynu gaadhno oo su'aasha sideedaad aynu gaadhno iyana waxaa halkaasi kaaga soo baxaysa fursad ah in hal mar aan su'aal kuu bedeli doono haddii ay kugu adkaato oon su'aal kale kugu bedeli doono runtii shirkaddu waxay ugu talagalashay in barnaamijka ciddii ku guulaysata ama su'aalaha hadiyadaha halka runtii lagu guulaysanayo qofkii gaadha abaalmarino kala duwan ayaa la siin doonaa haddii aad gaadho su'aasha lixaad waxaa kuu bilaabmi doonta basraac ay shirkaddu kugu talagashay ilaa aad ka gaadhayso tobnaad su'aasha tobnaad haddii aynu gaadhno waxaad heli doontaa oo shirkaddu ay kugu talagalaysaa inaad heli doonto lacag 500 oo kun oo shilinka somalilana haddii aad garato su'aasha 15aad waxaad heli doontaa 1,500,000 sidoo kale su'aasha 20aad haddii qofku uu garto iyadana waxa uu heli doonaa lacag dhan 3,000,000 oo shilinka somalilana haddii 20aad aad ku guulaysatana waxaad heli doontaa lacag dhan 10,000,000 oo shilinka somalilana xamdaay ma bilaabi karnaa barnaamijka hore ma ugu socon karnaa waan bilaaban karnaa haa waa hagaag su'aashaada ugu horreysa waxay ku odhanaysaa xamdaay cambababaygu marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa cambababaygu marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa waxaa laga hadlayaa muddada uu ku soo bislaado geedkaasi midhihiisu ba 130 maalmood ta 30 maalmood ja 180 maalmood xa oo ugu dambeysa oo iyaduna ah 150 maalmood su'aasha ayaan kugu celin doonaa cambababaygu geedka loo yaqaanaa marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa ba 130 maalmood ta 30 maalmood ja 180 maalmood xa 150 maalmood 60 ilbiriqsi ayaad haysataa waa su'aashaadii koowaad waxaan kuu rajaynayaa insha allahu tacaala inaad garan doonto si aynu halkaasi uga sii socono waa su'aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa waxa lagu kala dooratiyey
با بقول يصدن مع الموتى أو آه صدن مع الموتى أو يدنا بقول يسديتن تا أو بقول يسديتن حا أو يدنا بقول يكونتن مع الموتى سؤالش شوفتي إذا تنسكت يا حين عنا سرتش أو بقول يسديتن مع الموتى وهجاك حمد أيين ويجي دونا سؤالش كوبادي شوابتي إذا واحد نور تشين دونا إن جرن دون توي سلامر كاسين برامج كاي هراو غصي سعد دوت وحين ويجي دونا شوابته حمد أيين ويجي دونا شا أي دورتي شا أي حمد دورتي سلاسي أي كبرتي شوابته سلاسي أي سحقتها وهجاك هراي إنه غصي سعنا إن حمد سؤالش إذا لبعض ينوب لعب دونا ويما حصلت هاي way garatay waxaan ku dhirigelinaya inay sii socon doonto insha Allah ta'ala waa hagaag su'aasha labaad ee xamda ayaan bilaabi doonaa su'aasha labaad erayga ilmo waxa uu ka mid yahay erayada isku midka ee ay adeegsadaan erayga ilmo waxa uu ka mid yahay erayada isku midka ee adeegsadaan ba Soomaalida iyo oromadu ta Soomaalida iyo canfarta ja Soomaalida iyo amxaarada xa Soomaalida oromada iyo sidoo kale canfarta wa su'aashaadi labaad xamdaay lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa waxaan ku rajayn doonaa iyadana inaad garan doonto si aynu hore ugu sii socono waayahay su'aashu waxay ku oranaysaa aan kuugu celiyo lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa waqtiga erayga ilmo waxa uu ka mid yahay erayada isku midka ay u adeegsadaan qoomiyadahani ba Soomaalida iyo oromada ta Soomaalida iyo canfarta ja Soomaalida iyo amxaarada xa Soomaalida oromada iyo canfarta xa iyaduna ugu dambeysa Soomaalida oromada iyo canfarta waa su'aashaadi labaad xamdaay waa su'aashaadi labaad waqtiguna waa ku bilaabmay su'aasha jawaabtaasi waxaan jawaabta su'aasha jawaabtidu waxay noqonaysaa xa oo ah oromada canfarta waa hagaag xamdaay xa oo ugu dambeysa oo Soomaalida oromada iyo canfarta ma ku adkaysanaysaa haa waan ku adkaysanayaa waa hagaag daawadayaal waxaan wada eegi doonaa jawaabta jawaabta xamdaay ee wada eegi doonaa waa su'aashaadi labaad sidaasi ayay sax ku tahay xamdaay way garatay saddexaad ayaan u gudbi doonaa waxaan u rajayn doonaa in xamdaay halkaasi ka sii socon doonto isla markaasina su'aalaha kale ku xiga ay sidaasi la mid ah ay uga jawaabi doonto waa hagaag xamdaay hore ma socona waa hagaag su'aasha saddexaad ayaan ku bilaabi doonaa dhulka dhirta waaweyn iyo dixdu ka baxdo ee aan buuraha lahayn waxa la yidhaahdaa waa su'aashaadii saddexaad dhulka dhirta waaweyn iyo dixdu ay ka baxdo ee aan buuraha lahayn waxa la yidhaahdaa ba garoodi ta guban ja afmeer xa oo ah oogo lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa su'aashaada saddexaad ayaynu maraynaa waan kuugu celin doonaa fursadahaagii oo dhanna waad haysataa inaad cid telefoon kula hadli karto inaan laba kaa tuuri doono iyo sidoo kale in dadweynuhu ay ku caawin karaan aan kuugu celiyo dhulka dhirta waaweyn iyo dixidu ka baxdo ee aan buuraha lahayn waxa la yidhaahdaa ba oo ah gaarodi ba oo ah gaarodi ta oo iyaduna ah guban ja oo iyaduna ah afmeer xa oo iyaduna ah oogo waa su'aashaadii saddexaad waqtigu wuu ku bilaabmay waqtiga intiisii hore way ku dhaaftay waqtigu waa kaa gabagabo waxaan jecelahay inaad isku daydo su'aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa hadaan isku dayo ba oo ah gaarodi waa hagaag xamdaay adigoo ka fiirsanaya isla markaasina si aynu hore ugu sii socono jawaabtaada ugu dambeysa ayaan jecelahay ku adkaysanaya waa hagaag ba oo ah gaarodi ayaad ku adkaysanaysaa waa hagaag daawadayaal aynu wada eegno jawaabta ayaynu wada eegi doonaa iyo xamda su'aasheedii saddexaad xamda su'aasheedii saddexaad waa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka maanta ku casuuman sidaasi ayay sax ku tahay sidaasi ayay sax ku tahay meel fiican ayay xamda soo gaadhay su'aashii afraad su'aashii afraad ayaynu ku socon doonaa guud ahaanba fursadaheegii weli way haysataa waxayna maraysaa afraad burada ama maasha burada maasha ee adhigu yeesho dawo dhaqmeedka lagu daweeyo waxaa ka mid ah
burada maasha ee arigu yeesho dawo dhaqmeedka lagu daweeyo waxaa ka mid ah ba cashar iyo tuf ta caanaha dharkaynka ja caleenta mirowga xa oo ugu dambeyso iyaduna ah dab ama gubid waad su-aashaadii afraad waa su-aashaadii afraad saddex su-aalood hore ayaad ka soo jawaabtay waqtiguna waa uu kuu bilaabmay guud ahaanba fursadahaaga waad haysataa xamdaay aan kuugu celiyo burada maasha ee arigu yeesho dawo dhaqmeedka lagu daweeyo waxaa ka mid ah burada maasha ee arigu yeesho dawo dhaqmeedka lagu daweeyo waxaa ka mid ah ba cashar iyo tuf ta oo iyaduna noqonaysa caanaha dharkaynka ja caleenta mirowga xa dab ama gubid waa su-aashaadii saddexaad fursad ayaad haysataa waa su-aashaadii saddexaad waxaan jecelahay inaad si degan uga fiirsato isla markaasina aada isku daydo adigoo degan aada u fiirsato si aynu u helo jawaabta saxda si aynu u helo jawaabta saxda aan kuugu celiyo haddii aanad fahmin burada maasha ee arigu yeesho dawo dhaqmeedka lagu daweeyo waxaa ka mid ah ba cashar iyo tuf ta caanaha dharkaynka ja caleenta mirowga xa oo ah dab ama gubid xa oo ugu dambeyso iyaduna ah dab ama gubid waxaan jecelahay inaad u fiirsato isla markaasina aad isku dayi doonto afartaasi weydiimood ayaa lagu kala dooratiyey waqtiguna gabagaba ayuu kaaga dhow yahay jawaabtu su-aashaasi waxay noqonaysaa xa xa ayay noqonaysaa meel fiican ayaynu maraynaa qaybtii labaad ee barnaamijku ayaynu ku dhownahay waxaan jecelaha inaad ka fiirsato isla markaasina maskaxdaada aada la kaashato jawaabtaada ugu dambeysa waqtiga ayaa kaa dhow waad ku adkaysanaysaa xaada oo ah dab ama gubid in burada iyo sidoo kale maasha burada ama maasha arigu yeesho in dawo dhaqmeed ahaan loogu daweeyo waa hagaag daawadayaal si aynu hore ugu sii soconno jawaabta ayaynu eegi doonaa jawaabta ayaynu eegi doonaa jawaabta xamda sidaasi ayay sax ku tahay waa hagaag xamda way mahadsan tahay meel fiican ayay soo gaadhay waxay maraysaa su-aasheedii shanaad ilxaad ayay ku dhowdahay su-aasha shanaadna waxaan u rajaynayaa inay xamdi garan doonto inay xamdi garan doonto waanay ku mahadsan tahay waqtiga ay na siisay ramadaan kariim ayaan mar kale leeyahay waayahay waxaan ku bilaabi doonaa xamdaay su-aashaadii shanaad xilligii aanay saabuunta haysan soomaalidu waxay maryaha ku maydhan jireen geedka loo yaqaano amaba la yidhaahdo ba gubtaanyada ta gangas ja gowlalo xa oo ah galool waa su-aashaadii shanaad xilligii aanay saabuunta haysan soomaalidu waxay maryaha ku maydhan jireen ama ay ku dhaqan jireen geedka la yidhaahdo ba gubtaanyo ta gangas ja oo iyaduna ah gowlalo xa oo ah galool waa su-aashaadii shanaad waqtiguna wuu kuu bilaabmay waxaan kuu rajayn doonaa inaad garan doonto lixdan ilbidhiqsi ayaad xamdee haysataa lixdan ilbidhiqsi ayaad haysataa haddii aanad fahmin waan kuugu celin doonaa waan kuugu celin doonaa xilligii aanay saabuunta haysan soomaalidu waxay maryaha ku maydhan jireen waxay maryaha ku maydhan jireen ama ay ku dhaqan jireen ba geedka loo yaqaano gubtaanyada ta geedka loo yaqaano gangas ja gowlalo xa oo ugu dambeysa oo iyaduna ah galool meel wanaagsan ayaynu maraynaa meel wanaagsan ayaynu maraynaa maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa meel wanaagsan ayaynu maraynaa si aynu isku maqallo waxaan jecelahay inaynu isdhegaysanno xilliga aanay saabuunta aanay soomaalidu haysan waxay dharka ku dhaqan jireen waxay dharka ku dhaqan jireen waa su-aashaadii shanaad xamdaay si degan ayaad uga fikiri doontaa waan ku soo dhoweynayaa meel fiican ayaad soo gaadhay ba baa lagu yidhi oo ah gubtaanyada ta oo ah gangas ja oo ah gowlalo xa oo ah galool
maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa. Waqtiguna waxa uu ku dhow yahay gabagabo. Laba ka mid ah iga tuur. Waa hagaag Xamdi waxay codsatay in laba ka mid ah aynu ka tuurno. Fursadaheegii mid ka mid ah ayay ka faa'iidaysatay. Laba waxay isku soo haray Ja oo ah Gowlalo iyo sidoo kale taa oo ah Gangas. Labadaasi waxay isku soo haray Ta oo ah Gangas. Ta oo ah Gangas iyo sidoo kale Ja oo ah Gowlalo. Laba ayaan ka tuuray. Waxa soo haray laba ayaa u soo haray. Mid ka mid ah fursadeega ayay ka faa'iidaysatay. Su'aasha jawaabtaasi waxay noqonaysaa Ta oo ah Gangas. Waa hagaag waxay noogi doonaa maadaama aan laba ka tuuray waxay dooratay taada oo ah Gangas. Taada oo ah Gangas ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Taada oo ah Gangas ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hore ayaynu usii socon doonaa. Waan ku hambalyeynayaa Xamdaay. Lixaad ayaynu soo gaarnay meel fiican ayaad maraysaa. Qaybtii labaad ee barnaamijku ayaynu ku dhowdhownahay. Haddii aad garato waxaa kuu bilaabmi doona basraac ay shirkaddu kuugu tala gashay oo aan ahayn hadiyadihii rasmiga ahaa ee ay shirkaddu barnaamijka ugu tala gashay. Waa hagaag su'aasha lixaad. Diyaar moota inaan hore usii socono ama aan kuu bilaabo? Waa hagaag. Ariga oo keliya marka la raro ee aanu reerku la socon waxaa la yidhaahdaa ariga oo keliya marka la raro ee aanu reerku la socon waxaa la yidhaahdaa Ba garab xeer, Ta xero dagaale, Ja adhiile, Xa oo u dambaysa oo iyaduna ah dab iyo reer laawe. Dab iyo reer laawe. Waan kugu celin doonaa ariga oo waan kugu celin doonaa ariga oo keliya marka la raro ee aan reerku la socon waxaa la yidhaahdaa garab xeer oo ah Ba, Ta oo iyaduna ah xero dagaale, Ja oo iyaduna ah adhiile, Xa oo ugu dambaysa oo iyaduna ah dab iyo reer laawe. Dab iyo reer laawe. Waa hagaag. Jawaabta ayaad isku dayi doontaa. Lixaad ayaynu maraynaa. Lixaad ayaynu maraynaa. Meel fiican ayaad soo gaadhay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad runtii aad gaadhi doonto su'aalaha loogu talagalay hadiyadaha rasmiga ee shirkaddu ay bixin doonto. Waqtigu waa uu kaa dhow yahay. Su'aasha jawaabtaasi waxay noqonaysaa Ja oo ah adhiile. Ja oo ah adhiile. Jawaabtaada ugu dambaysa ayaan jeclahay inaad siiso maadaama meel fiican aynu marayno waqtiguna uu kaa dhow yahay. Jawaabtaada ugu dambaysa. Jawaabtaada ugu dambaysa Xamdi. Dadweynaha inuu dhiibto. Waa hagaag Xamdi waxay dalbatay in su'aashaasi ay dadweynuhu uga faa'iideeyaan. Dadweynaha ayaa uga faa'iideyn doona. Waxaan idinku celin doonaa su'aasha si aad u garataan islamarkaasina aad Xamdi uga caawisaan. Waa hagaag. Su'aashu waxay idin odhanaysaa ariga oo keliya marka la raro ee aanu reerku la socon yaa u taagay Ba'da oo ah garab xeer. Ba'da oo ah garab xeer ayay dadku gacanta u taageen. Waa hagaag. Taada ayaynu eegi doonaa. Taada oo ah xero dagaale yaa gacanta u taagay? Yaa gacanta u taagay? Hal qof ayaa gacanta u taagay. Ja ayaynu eegi doonaa oo ah adhiile. Ja yaa gacanta u taagay? Waa hagaag. Cidi gacanta umay taagin. Xa oo ugu dambaysa oo ah dab iyo reer laawe. Dab iyo reer laawe. Saddex qof ayaa, laba qof ayaa gacanta u taagay. Waa hagaag. Go'aanka ugu dambeeya Xamdi adaa iskale. Go'aanka ugu dambeeya dadku inta badan waxay gacanta u taageen Ba oo ah garab xeer. Laba ka mid oo ah Taada iyo sidoo kale Xaadana gacanta ayaa loo taagay. Jawaabta ugu dambeysa iyo go'aanka ugu dambeeya adaa iskale. Waa si fiican, waan ku raacinaa. Waa hagaag. Teebaad ku raacaysaa ma Ba'da? Haa, Ba oo ah garab xeer. Waa hagaag. Su'aasha lixaad iyo Xamdi ayaynu wada eegi doonaa. Dadweynaha ayay la kaashatay jawaabta su'aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Xamdi meel fiican ayay soo gaadhay. Waan ku hambalyeynayaa Xamdi. Waxaad ka jawaabtay lix su'aalood ayaad ka jawaabtay. Waa hagaag. Waxaa kuu bilaabantay basraacii ay shirkaddu kuugu tala gashay. Waanan kuugu mahad celinayaa barnaamijka sidaad uga soo qayb gashay iyo sidoo kale sidaad waqtiga ugu soo bixisay. Su'aasha toddobaad ayaynu geli doonaa ilaa aad ka gaarayso su'aasha tobnaad.
سؤال كستو أد قرتاد كويلي دون طالب أتم كنا شيلك الصومالي لنا وشركة دواي كوجو تلاقي شيء نادب سرعة كديكتو هذا سيد عصير لبا أتم كنا يتقايستا وهجاك سؤال شط ضباط يانكو بلعب دونا بومباي يبلش شيء بومباي يبلش شيء بريسكو هلكو كبيرمو الله ويان لجوجو بيجين ميري سيدني بدا ايهين waxaa la yiraahdaa meerisiyadani bada ayihiin waxaa la yiraahdaa ba hees hawleed ta hees halusi cha hees arhureed ha oo ah hees ciyaareed waa su'aashaadi toddobaad fursadahaagi qayb ka mid ah ayaa haysataa cid ayaa telefoon kula hadli karta maraya laba ka tuuri kara hadii aad sidii dad gaadhan ah fursad kale ayaa ku soo bixi doonto oo ah ina su'aal ka bedeli doono ee meerisida ku yari celi meerisida ayaan kuugu celin doonaa waa su'aashaadi toddobaad waxay ku oranaysaa Mumbai iyo Balaji sheeye bariisku halku ka beermo Allah wiyaan lagu beegin meerisidani badda ay yihiin waxa la yiraahdaa ba oo ah hees hawleed ta oo ah hees halusi cha oo ah hees caruureed ha oo ah hees ciyaareed hawo yidan ugu dambeysa an ilaaho ha oo ugu dambeysa waa yahay aan mar kale kugu celiyo waxa lagu kala dooratay afar tan weydiimood hees hawleed oo ah ba ta oo ah hees halusi cha oo ah hees caruureed cha oo ah hees caruureed iyo ha oo ugu dambeysa oo ah hees ciyaareed meel fiican ayaan maraynaa qaybtii labaad ayaan ku dhownahay عمداي مسكح ذا ذا يد لك عشان كرتا فوتشدها جنا ولي قيبا يا كوهري وقت يقنا ووكو بلا مي جواب سؤال شا سدن سكو دا يحي نقان سا چه او اه هس عرورد واها قاق حمداي وحي نقلي دونا هدي آد قرطو قيبتي لباد برنامجك قيبتي لباد برنامجك يحي نقلي دونا واها قاق حمدايين ودا ايغي دونا جوابتيدا حمدايين وجوابتيدا ودا ايغي دونا سداسي اي صح كتاي وا هاغاغ حمدا ماركا ايان جعلها ان صعب كو سلطان حمدا وحي سو غادي قيبتي لباد اي برنامجكا ايي سو غادي قيبتي لباد اي برنامجكا ايي سو غادي قيبتني واحد نوغا براتين ان ماركا و قوفكو سو غادو انو سراو كعنو اسلام ماركا سين انو فدغا ككعنو balse xamda anagoo soo dhaweeyna isla markaasina xushmeeyna ayaanu hore fadhiga uga kacnay waana ku mahadsantahay xamda sida ay barnaamijka uga soo qayb qaadatay waana dhiri gelinaya waa hagaag xamdaay ma sii soconaa mise halkaas ayaynu ku joojinaa waynu sii soconaynaa waa hagaag su'aashaada sideedaad ayaan ku bilaabi doonaa xamdaay afar tan geed keeba nabarrada lagu dhaya waa su'aashaadi sideedaad ba dhaloosha ta jilabka cha mawada ha booda waa su'aashaadi sideedaad afar tan geed keeba nabarrada lagu dhaya ba dhaloosha ta jilabka cha mawada ha booda waan kugu celin doonaa si aad u fahanto waa sideedaad meel xasaasi ah ayaynu maraynaa waxaan jecelahay inaad si degan aad ugu fiirsato inshaalla afar tan geed keeba nabarrada lagu dhaya ba dhaloosha ta jilabka cha mawada ha oo ugu dambeysa oo iyaduna booda si degan ayaad ugu fiirsan doontaa waxaan ku rajaynayaa inaad garan doonto waa sideedaad meel xasaasi ah ayaynu maraynaa su'aasha jawaabtida dan isku day waxay noqonaysaa ja oo ah mawada ja ayaa dooratay si aad u fahanto mar kale ayaan kuugu soo celin doonaa afar tan geed keeba nabarrada lagu dhaya si waqtiguna waa uu ka dhow yahay waa yahay ba dhaloosha ta jilabka ja mawada ha oo ah booda waa su'aashii sideedaad meel fiican ayaad maraysaa walaa inkastoo xagga geedaha laygaga fiicanyin laakiinse jeedan ku nasiibsanaya
وهجاج جدها واحد تروال يجف في عينها كذا وهم وضع وسديدا ذا يد مريسا ميل في عنا يد مريسا وحن كورة تين دونا حمداين تقولي سن دونتو وهجاج دا وضيال وحن وضيق دونا جوابت حمداين ويق دونا جوابت حمدا كذا يي دورتي كذا يان شعلة هاي سدا سيا يسحقها أمبليو أيام كلية هاي قيبتي لبعض البرامج كي نقول سو قرنا أيام قرطاي سواشي سديدات سجالات أيام كوب بلابي دونا سجالات أيام كوب بلابي دورا هدي أتوبنات قرنا وحل غسين دونا شم بقولوا كنا وشيلن كسمالي لنا لبس سؤالو ضيا كاجه دين اللعك تاسق هذا تو وهجاك سواشة سجالات أيام كوب بلابي دونا حلقي استعماركا لبدي حسبي سمالي لنا كوجو ريستي لبي يصدم كرسي وحيا هاين حلقي استعمار كلابدي حسبي سومالي لان كوغو ليستي لابي صدن كرسي وحيا هايين با حسبيغا SYL يسيدو كلي حسبيغا SNL تا حسبيغا SBU يسيدو كلي حسبيغا NUF جا او يدنو كوران ايسا SNL يسيدو كلي USB حا او يدنو كوران ايسا NUF يسيدو كلي SNL وهجاج وسواش هذه السجالات حلقي استعمارك لا بد يحس به الصومالي لأن كوجو ليستل لبيه صدّن كرسي استعمار حالاً كره حلقي استعمارك قميسية وهجاج وين كرسي سعندنا ب أفرتنا الوكالة دورتي ب SYL يو SNL تا SBU يسيدو كله NUF جا SNL يسيدو كله USB حا او قدن بيسو يدنو NUF يسيدو كله SNL وحسبية دي حلقاس ترتن كدورشة دا قلي حسبية اللي بي يسودن كرسي هلاي وعن شعلا يهدي انا تفاهميني ان ديب كوغو عليو سواش مبدلن كرا وهجاج وتبدلن كتاب فرصة يضوها هي ستة وهجاج حمد فرصة دي دي أي كيف هي دي ستة سؤال شاسي وين وكبدل دونا سؤال شاسي سجالات وين وكبدل دونا وهي هي سؤال شاد السجالات يعني كوب بدل أي نهار كان كعك آخر دونا وسير كي قرشين تسمال لان السند كي كون يسجال بقول يتضبي يسجاشن كي إلا كون يسجال بقول يسجال يسجاشن كي حل جاسي وحوها ب عويل علي دعالي تا محمد سعيد قيس جا محمد آذن غيبي حا عبد الله محمد دعالي واساقالا دي نمرينا ميلفي عانا يي نمرينا طبناد وحبك هاقا ماي هارين سواشا ايان كوغو علين دونا سواشا ايان كوغو علين دونا وزيركي قرشين تا سومالي لان سند كماركو ها كوني يساقال بغول يتضبي يساقاشن كي إلا كون يسقال بقول يسقال يسقاشن كي وحوها وسير هذا هوس كقرن با عويل علي دعالي تا محمد سعيد قيس جا محمد آذن غيبي حاو قدام بيساو يدنا عبد الله محمد دعالي هدي أنا تفهمون كوجو علين دونا وقت جونا وا ودوي هاي فرشدة يد هاي ستة تمنا ذا يد كله ذهاي فرشدة يد هاي ستة تمنا ذا يد كله ذهاي مر أيد علها اللي كرتها دي أذوبة هن تهاي ساي كاجع عويان عدي أذ سلي ذهاي عدي أذ سلي ذهاي وي كاجع فايدين كران شانسكي فيفت فيفت جميل بيا هري معه وهجاج هل مر أيد كوه هرينا لبكا تور اللبا ين كاتور دوناسي داد عدستي وهجاج وحكوسه هري حمداي جاء محمد آذن غيبي يتاء محمد سعيد قيس يتاء محمد سعيد قيس لبا يان كاتوري لبا يان كوسه هري بعد وامحي جاء وحويان محمد آذن غيبي تاء دون وحويان محمد سعيد قيس لبا داسا يان كوسه هري جاء محمد آذن غيبي تا محمد سعيد قيس محمد سعيد قيس لو وضع سيئة الوكالة دورتسيي كادو يدنا محمد آذن غيبي كادو
وهاجاك ميل فيعان اي نمرينا حمداي وحن جعلينا مركا اد كجوابي سو اد كفير ستو مادام اي نتوبناد كلونا هي اسلام مركاسينا اي كو بلامي دونتا هديتي رسميغا هيدا شركتو اي كوغو تلاغاشي مكو اد كيسنا ساين اي تادا تاي جوابتا دو غودن بيس waa hagaag daawadayaal waxaan weegi doonaa jawaabta xamdaayeen weegi doonaa sagaalada iyo xamda maraysa sagaalad jawaabta su'aashaas sidaas ayay sax ku tahay xamdaliyo ayaa kula yahay tobnaad ayaa soo gaadhay meel fiican ayaad maraysa waan ku hambalyeynayaa waan jecelay inaan ku sii socon doono su'aasha tobnaad diyaar ma u tahay mise halkaas ayaynu ku joognaa diyaar baad sagaal su'aalooda hore ayaad ka soo jawaabtay waanan kugu hambalyeynayaa waa yahay tobnaad ayaan ku bilaabi doonaa dowladdii Portugiisku waxay duqaysay magaalooyinka xeebaha ee Muqdisho iyo sidoo kale Barrow taariikhdu markay ahayd dowladdii Portugiisku waxay duqaysay magaalooyinka xeebaha ee Muqdisho iyo Barrow taariikhdu markii ay ahayd 1847-kii miladiga taariikhda miladiga ta 1506-dii taariikhda miladiga ja 1507-dii taariikhda miladiga iyo xa oo ah 1805-kii waa yahay xamdaay tobnaad ayaan maraynaa waxaan jecelahay inaad sidii aad uga soo fiirsatay kuwii horan aad uga fiirsan doonto su'aasha tobnaad insha Allah waan kuugu celin doonaa haddii aanad fahmin dowladdii Portugiisku waxay duqaysay magaalooyinka xeebaha ku yaala ee Muqdisho iyo Barrow ba 1847-kii taariikhda miladiga ba 1506-dii ja 1507-dii xa 1805-kii hal fursad ayaa ku hadhay oo haddii ay su'aashu kugu adkaato aad cid la hadli karto su'aashaasi waan kaaga faa'iideyn karaa waana lagu caawin karaa si ugu waa cidii aad u baahan tahay oo ku hambalyeynaya xamdaay meel fiican ayaad soo gaadhay waa hagaag iyadoo waqtigu kaa dhow yahay ayaad codsatay inaan kuugu celiyo waana kuugu celin doonaa dowladdii Portugiisku waxay duqaysay magaalooyinka xeebaha ku yaala ee Muqdisho iyo Barrow taariikhdu markay ahayd 1847-kii ta 1506-dii ja oo ugu dambeysa ja aan idhaaho oo iyaduna ah 1507-dii xa oo ugu dambeysa oo ah 1805-kii afarta weydiimood ayaa lagu kala dooratiyey ja oo ah 1804-kii ta oo ah 1506-dii ja oo ah 1507-dii iyo xa oo ah 1807-tii tobnaad ayaynu maraynaa meel fiican ayaad maraysaa waa hagaag xamdaay tobnaad ayaynu maraynaa haddii aad ku guulaysato lacagta ayaa kuu bilaabmi doonta ay shirkaddu kuugu tala gashay ta ma ku adkaysanaysaa aynu waqtiga u ilaalino aynu hore ugu sii socono ta oo aad dooratay oo ah 1506-dii taariikhda miladiga waa hagaag xamda way ku adkaysatay waxaan eegi doonaa jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay waa hagaag xamda way mahadsan tahay waxaan jecelahay inaad mar kale aad sacabka u garaacdaan xamda meel fiican ayay soo gaadhay tobnaad ayay soo gaadhay waxay hadda ku guulaysatay lacag ah 500,000 oo shilinka Soomaaliland way sii wadan kartaa
si ay hadiyadaha kale ee shirkaddu ugu talagashay ee lacagta ay u gaadho. Xamdayma, halkaasaynu ku joojinaa, lacagtaad iska qaadan, mise waynu sii wadnaa? Waad sii wadaysaa. Lacagtuna kaama guban doonto. Haddii aad kuwa kale garan weydo, lacagtaada waad qaadan doontaa. 500 oo shilinka Soomaaliland ah ayaad ku guuleysatay. Waynu socon doonaa su'aashada 12-aad ayaan ku bilaabi doonaa. Su'aasha 12-aad waxay ku odhanaysaa: Xamdayma, barnaamijkan ma jeceshahay? Ma ka mid yahay barnaamijyada aad dhegaysatay aad daawato? Walaahi, siyadu aniga qudhigayga waxaan ka mid ahay bahda warbaahinta. Waa hagaag. Oo saxaafadan ka mid ahay, arwayanada madaxa bannaan. Marka, inkastoo maxay ahayday aanan telefishinka xaggiisa u badanahay mar walba daawashadiisa. Sax. Maadaama hawshaydiiba tahay. Sax. Laakiin si barnaamijkan si gaar ah u taageera. Si gaar ah ayaad u xiiseysaa. Ha. Maanta waad ku casuuman tahay. Waana kaaga mahadcelinaya. Rabadaan kariim ayaan ku leeyahay. Waanad ku mahadsantahay inaad nagala soo qayb gasho. Adiga iyo bahda warbaahintaba waanu ku salaamaynaa. Rabadaan kariim ayaanu leenahay meel kastoo ay joogaan. Waa hagaag. Su'aasha 12-aad ayaan jecelahay inaan ku bilaabo. Xamdayma, waxay ku odhanaysaa: ciidankii Imaan Axmed Guray waxay qabsadeen magaalooyinka Dawaara iyo Shaawa. Taariikhdu markay ahayd: ciidankii Imaam Axmed Guray waxay qabsadeen magaalooyinka Dawaara iyo Shaawa. Taariikhdu markii ay ahayd ba 1533 taariikhda miilaadiga. Ta 1532 miilaadiga. Ja 1531 miilaadiga. Xa 1530 oo ah miilaadiga oo iyadana ugu dambaysa. Haddii aanad fahmin, waan kugu celin doonaa dhinacii taariikhda ayaynu galay. Taariikhda ayaynu galay waa 12-aad. Waan kugu celin doonaa. Waqtiguna waa uu bilaabmay. Xamdayma, ciidankii Axmed Guray waxay qabsadeen magaalooyinka Dawaara iyo Shaawa. Taariikhdu markii ay ahayd ba oo aan noqonaysa 1533, ta oo iyaduna noqonaysa 1532, ja oo noqonaysa 1531, iyo xa oo noqonaysa 1530. Jawaab su'aasha waxay noqonaysaa ba oo ah 1533. Jawaabtaada ugu dambeysa iyo go'aankaaga ugu dambeeya. Xamdayma, baad ayaad ku adkaysanaysaa. Waynu wada eegi doonaa jawaabtaada. Jawaabta Xamdayma ayaynu wada eegi doonaa waa khalad. Khalad ayay sidaasi ku tahay. Xamdayma, waan ku dhiirigelinayaa, meel fiican ayaad soo gaadhay. Waad guuleysatay. Waxaad ka mid noqotay guuleystayaashii bisha barakeysan ee Rabadaan ee barnaamijka Kasmaal. 10 su'aalood ayaad garatay. Waxaad ku guuleysatay 500 oo shilinka Soomaaliland. Waad mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Waxaan jecelahay inaad Xamdayma sacabka igu garaacdaan. Waxaan Xamdayma halkan kugu gudoonsiin doonaa. Xamdayma, waxaan jecelahay inaad halkan aad ii qabato jeegan. Waalkanaan kugu gudoonsiin doonaa. Waxa ku qoran 500 oo shilinka Soomaaliland waad ku guuleysatay oo shirkaddu kuugu talagashay. Halkan ayaan kuugu qori doonaa 500 oo shirkaddu kuugu talagashay. Xamdayma, waad mahadsan tahay. Waanu kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay in halkan ay soo istaagto caawiyaha Xamdayma si ay runtii ay u caawiso. Waa hagaag. Anaguna waan ku mahadcelinaynaa. Rabadaan kariim ayaanu ku leenahay. Way mahadsan tahay Xamdayma sacabka inuu ku soo rootin. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu u mahadcelinaynaa Xamdayma oo ahayd guuleystihii, islamarkaasina ahayd qaybta 8-aad qofkii 2-aad ee barnaamijka ku casuunaa. Waynu u mahadcelinaynaa sida ay waqtiga ugu soo bixisay barnaamijka guud ahaan Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Way u mahadcelinayaan. Waxaan jecelay, maadaama aynu gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, meel kastoo aad nagala socotaan waa mahadsantihiin. Rabadaan kariim ayaanu idin leenahay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waxaan jecelay su'aashii dadweynaha loogu talagalay, islamarkaasina ay ka soo jawaabi jireen, fariintana ay ku soo jawaabi jireen, inaan halkan idinka sheego, annagoo dib ka soo sheegi doona guuleystayaashii su'aashii hore ee halkani
aanu ka xusnay isla markaasina dadweynaha aanu u dirnay waxaan jecelahay intaanan barnaamijka soo xirin inaan halkan idin ka soo gudbiyo su'aashaanu ugu talagalay in dadweynuhu ay ka soo jawaabaan su'aashani waxay idin oranaysaa erayga caruur ama dhallaan waxa kale oo la mid ah ama la yidhaahdaa ba gurbood ta sindheer ja barbaar xa kacaan afartaasi ayaa la idinkala dooratiyey su'aashaasi waxaad ku soo jawaabi kartaan fariinta lambarka 828 shirkadda ayaa idin guddoonsiin doonta qofkii garta abaalmarin ay shirkaddu ugu tala gashay waa hagaag su'aashaasi ayaan jecelahay inaad ka soo wada jawaabi doontaan guud ahaanna waxaan jecelahay intaasi inaan ku soo gabagabeeyey qaybta 8aad ee barnaamijka kasmaalo ood kala socotaan warbaahinta afka soomaaliga ku hadasho guud ahaan waan u mahadcelinaynaa cid kasta oo barnaamijka ku taxan isla markaasina daawata ama waqti ku bixisa waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dadka iyagu goobta ku sugan ee waqtigooda ku soo bixiyey isla markaasina barnaamijka nagala qayb qaatay waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin rabadaan kariin meel kastoo aad joogtaan bahda kasmaal iyo sidoo kale shirkadda samtel iyo daadiyayaasha barnaamijka hadday noqdaan dhinaca farsamada iyo anigu waa saciid aadan jaamac guud ahaanba intaynu habeen dambe 9 fiidnimo aynu isku arkayno telefishinada iyo barnaamijka kasmaal waxaan idinku dhaafayaa asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabadeed.